guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyay qabashada doorasho qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka koonfur galbeed. Waxaana guddigan doorashada koonfur galbeed uu ku dhawaaqay inay qaban doonaan doorashada 5 kursi oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Kuraastani qabashadooda la shaaciyay ayaa waxa ay kala yihiin hob 188, hob 185, hob 175, hob 159 iyo kursiga shanaad oo ah hob 177, iyadoona guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee koonfur galbeed uu sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta la soo saaray oo ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kalena la diiwaangelin doona musharixiinta u tartamaya. Iyadoona guddiga doorashooyinka koonfur galbeed uu sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta la shaaciyay oo ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Sidoo kalena la diiwaangelin doona musharixiinta u tartamaya kuraastan. Maamulka koonfur galbeed ayaa waxaa lagu doortay in ka badan 20 xildhibaan oo ka mid noqonaya golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, halka kuwa kalena ay u harsan yihiin. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.